maanta waan ku faraxsanahay in kuriyo wasiirada ma soo baxto waxbarashadeeduna aad buu fiican tahay adiguna waad maansantay inaad noo timi dhegoolayaash way ku faraxaan marka loo yimaado mustaqbalka waxay u baahan yihiin in la sameeyo meel ay gacan fari ay ku bartaan farsamada gacanta waayo iskuulka sare waanugu yaraadig laakiin waxa wuxuu leeyahy waxaan u baahannahay buu leeyahy si aan u shaqaysano wax farsamada aan ku baran anagu dad waalan ma nihiin buu leeyy maskaxdeyda waa caadi dadku laakiin waxay u haystaan buu ihi inaan nahay dadaan waxba baran karin berigii hore dadku way dhacay jireen waxaan u jeeda dadka dhegoolayaasha waalin iska lakiin markay arkeenna waxbaranay oo aan la mid noqonay oon kaba sarrayno imika way naga hadheen buu caqabadii way naga hor qaadeen isagu waa wax la walaaliyay inanka loo dhegalaa walaashii watan aad baad u mahadsantay saacad wasiiri runtii waxbarashada aad bay u fiican tahay waxaa noo muhiima inaanu baranno farsamada gacanta oo kale markaanu iskuulka dhammayno sida xinnaha oo kale koofirig oo kale inamad oo kale biyahay baran karaan waxyaabaas baran karaan iminka oo keliya maaha marar kalena nagu soo noqo oona soo booqo insha allah waxaan aad iyo aad kaaga mahadcelinayaa jidka waqtiga dheeraad na soo siisay iyo meesha dheeraad nooga timi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland baanu mahadcelinaynaa oo isaguna naga warhaya oo dareenkayga la socda maanta aad baan u faraxsanahay yar qudbadan shiryagna fariintaada u sheegda.